waa xubintii ciyaaraha siyaasadda iyo qaybtii Cabdiqaadir Booska ayadana ku soo dhawaada ilaa fool ku taala aabaal aaba daawadayaal caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijkeenni kaftanka sportska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan tvga caalamiga ayaynu bensal barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabdiqaadir Boos ah ka bogasho wacan kaptan xasan cali qeere ayaa weli la tacaalaya shaxda naadigiisa cusub ee xukuumadda konton jirka nastaxa inda taageera ayaa weli la dhibaatoonaya naadiyada kaaraan iyo gurceel kuwaas oo ku hardamaya nambarada 7-10aad ama 9aad ee kooxda xukuumadda halka xidiga reer ceelbuur uu isna doonayo in laacibiinta kooxahan loo dhexgeliyo nambarka 6aad ee daafaca maadaama nambarada muhiimsan u tartamayaan dhammaan naadiyada ka dhisan dalka kadib markii ay ilaatay ciyaartii Boys Johnson iyo macalin Farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dhankooda u soo labistay la ciyaarista Mr. Johnson iyagoo ku sii sugaya afaafka hore ee garoonka kabtanada ciddii martida ah jecel in sawir la galaan ayaa mararka qaar shaki gelinaya martida dibadda oo isweydiinaysa bal cidda ah tababaraha saxda ah ee qaranka maadaama dhankoodu wataan labiska macalinka socodkiisana iska yeelyeelaan kabtanadan qaar ayaa keliya doonaya in taariikhdooda ay ku daraan in mar ay la baas qaateen diyeesha British ah garabkii hore ee Soomaaliland Nimcaan Hilaac ayaa dib u helay xurriyadiisii markii isaga iyo koox Soomaali ah kulan aan lagu wargelin baleyska ku ciyaareen mid ka mid ah garoomada Khartoum baleyska ayaa xidigan aan luqadda carabiga ku wanaagsanayn weydiiyey cidda u yeertay laacibka ayaana ku jawaabay Soomaali israacdaan raba taasoo mar qura ka qoslisiisay taageerayaashii ku sugnaa garoonka xidigan ayaa markii dambe loo taxaabay gigidda xabsiga si uu u soo qaato kulamada lagu ciyaaro mugdiga oo xidigan hore uu soo ciyaaray dhowr jeer naadiga xidigaha geeska ayaa shaxda kooxdooda ka saaray xidigaha Yurub Nimcaan iyo Hodan Cabdiraxmaan afayeen rasta ah oo u hadlaya kooxda ayaa sheegay in kooxda intoodii xamar booqatay iska ilaabaan kasiimid aanshaha naadigan kooxda ayaa sidoo kale macalin u dooratay Laab Saalax maadaama furin la mid noqday macalin Muyiz kaasoo tababarka caadiga ah u beddelay mid muusiga naadigan beri ahayd tan ugu wacan geeska Afrika ayaa markan u muuqata kuwo hoos u sii dhacaya xilli hooshii fanka u wareejiyeen dhanka siyaasadda waalidiin badan oo Soomaali ah oo daawaday qayb ka mid ah canjalkii Xafsa Xubi ayaa ka carooday bandhigga laacibadaasi ay ka sameysay YouTube xidigta reer Holland ayaa isteelkii jiifka ku soo gashay garoonka si fiyuuskeeda daawan doona YouTube kor ugu kacaan cameraman Raagi ayaa fududeeyay baahinta muuqaalkan warbaahinta reer Holland qaar ayaa sheegaya in Mr. Raagi qudhiisa ku faraxsanaa daawashada murqa uusan weligii arag intii uu ku guda jiray kubadda cagta xidiga BK ayaa ugu dambeyn heshiis 3 sano u saxiixay kooxdiisii hore ee xidigaha geeska laacibkan u muuqda Boos Celis maadaama Nimcaan Hilaac iyo Yurub isaga tageen naadiga ayaa ku qanacsan ka mid ahaanshaha kooxdan beddelkii waaqalkiisa ugu heesi lahaa caruurtiisa nuqul ka mid ah heshiiska ayaa tibaaxaya in lacagaha xidigan uu kala yimaaday UK ama waddan kale toos ugu soo dhacday qasnada naadiga laacibka ayaana aqbalay shuruudahaas maadaama uu weli u shaqeynayo dukaan uu ka iibsaday dhaqaalihii sanadkii hore uu kala yimid London markana xubinteenni wargeysyada iyo waxa ay qoreen saakay tujaarka guura uunlaaya ayaa 2 milyan iyo abaalmarina ku xirnaan doona qaab ciyaareedkeeda u soo bandhiga xidigta Yurub geeyo taasoo haatan lagu heli karo si bilaash ah daayarka reer Villa Najib Alfa ayaa noqday xidigii ugu horeeyay ee uu saameeyay amarka Trump xilli uu ka duulayay Trono
inaanu si dhow ula socon warbaahinta guud ee caalamka ayaa xidigan ugu wacan qasaaraha tigidkiisa. Xidiga laabsaalaha ayaa muteysan kara ganaax 5,000 ah iyo 5,000 oo lacagta Soomaaliland ah, maadaama uu iskiis isugu magacaabay cunsuri, kelmaddaas oo mamnuuc ka ah fanka. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Xidiga Nimcan Hilaac ayaa ilaaladiisa xabsiga Khartoum kula dooday inay u shidaan kulankii xidigaha geeska uga saarayeen kooxda. Isfahmi waaga luuqadda darteed ayay u geeyeen Janaal Suudaan ah oo sii deynayay abaaraha Soomaaliya. FIFA ayaa sheybaar caafimaad ay ku leedahay burca u dirtay xidigaha Laabsaalax iyo BK si dhiiggooda looga baaro maadada jirka bedasha ee siyaasadda. وحان إذي